maanta waxaan ka duubayaa barnaamij ama wareysi ka qaadaya dadweynaha ku dhaqan magaalada Birmingham oo kaga sheekeyn doona maciishada sidee u kacday maciishadii oo aad u qaali ugu noqotay wax kastaaba ha noqoto shidaalkii ha noqoto guryihii maciishada wixii kale oo dhan ba noqoto magaalada aad baa looga dareemayaa dadka bulshada oo dhanba noocay doonta haatii bulshada dhammaantoodba way dareemayaan waxaan aad u wareystay Soomaalida gaar ahaan oo magaaladan Birmingham ama businesska kule ganacsiyada kule dadkii kale iyaguna customerska ama macmiishooda ahaa oo aan soo wareystay oo iyaguna kaga hadli doonaa siday u saamaysay waxaan la joogaa mulkiilaha Sundus cafeteria oo ku yaala magaalada Birmingham oo aan ka wareysi kaga qaadan doono kaga yeelan doono xagga maciishadii wadanka ruux walaal ku soo dhow waan dhawahay aad baa maasantay skyber walaalmaad markii hore magacaygu waa Cali Muhiyiddin Cabdullaahi mulkiilaha Sundus Suite aad baan u maasantahay maadaama aan maanta soo booqatay wax naga sheegtaa walaal Cabdullaahi maxay ahayday sidee maciishadii oo kacday waxaad ka warantaa Soomaalida sidee waa fikirsay maadaama aad u wad qofte cafeteria haysta magaalada ku haysta tahay walaal nin oo maciishada horta aad iyo aad u kacday dadkii waa cabanayaan hadda waxyaalo badan aan gadnaa example hadda markaan gadayo maaragtay shaaha iyo kafeega wixii hore awalba 80b 70b waxba siin jirin hadda baani bar laba baani ayay istaagtay marka maciishada dadka aad bay u saameysay haddana dadkii wax ma gadan karaanba badankooda aad bay u cabanayaan maxaad markaa Soomaalida markadaama imika ay aad sababtaas u saameysay wax maskiinkii bedelay businesskaagii wax ma ka bedesho maamul dhaqaale wallahi aniga way saameysay hadda aniga markaan tagayo meelaha qaar wax ka soo gadayo aniga bo lacag badan ayaa laga qaadaa marka inaan ku daro waa ku qasbanahay anigana laakiin still wali wax yar aan ku daray kumaan badin ba dadkii marka wadankii maciishadii iyo maaragtay problemkaas ka batay marka hadda aniga xataa waxa way hadeenan saan ku sii socotana aniga xataa dhibaatan u imaanaysaa marka waa ku qasbanahay inaan ku darno dadkiina hadda kii wax awoodo uu gadanaya ka u hodinna waa dhibaatadii soo weyn intee leeg badaystay businesskan wallaahi ma adiga ku dhawaad sagaal sano haya hadana dadkiina niyo xawlaadi iyo waxbay diraan lacag ay diraan dadkii dhibaato kale haysta $100 baan isku mid ayuu noqday marka dadkiina aad bay maartu dhibtayeen anagana sidoo kale waa dhibanahay oo dadkii la midna anaga dadkii baan ma war roo madama tin weyn saameynaysa businesskan bal iska bar muxuu aad ku iibisaa maxaad ku haysaa halkaan waxaan ku iibiyaa aniga sideeda maxallaha sandwichka kafeega maaragtay halwada macmacaanka cake soomaaliga wax walbaan iibiyaa marka alxamdulilah laakiin sidii hore maaha businessko hadaani xataa waan dareemayaa waa iska kuwait maanta wax sayda mahay aad iyo aad markaani maciishada annagaba waa na saameysay kii cunayay kii iibinayay dadka dhan way saameysay aad iyo aad ku yaala businesskaagan bal ku soo dhawaad businesskii wuxuu ku yaala small heath masjid alraxma uu ku dhagan yahay widmo road sundus nawaab la yaqaanaa Birmingham dadka Birmingham aad u garanayaan masha allah waxaad kula talinaya dadka kale ee bisii joogana marka horta waxa ilaahay keenay weey laakiin ma aragtay insha allah taala saan si wadaami doonaa insha allah taala ilaahay ambariina inuu la saan noo daawno insha allah taala aad baa ma astawla macnaadina maanta waa soo booqatay star show star show aad baa ma astay skyber magacaaga iyo ka waran magacaaga waxa la yiraahdaa aadan shucsan maxaa la yiraahdaa waxaan ahay dadweynaha ku nool Birmingham baan ka mid ahay isbeddel badan baa waxaa ku yimid noloshii hadday noqoto xagga korontada hadday noqoto xagga cuntada hadday noqoto wax walba oo dadka nolol maalmeedkiisa isbeddel baa ku yimid markii hadda ugu dambeeyay lixdii bilood ugu dambeysay waxaa la dareemayaa isbeddel weyn inuu yimid nooc kasto ay tahay nolosha dadweynaha ka waran sidee u saameysay walaalo Soomaalida gaar ahaan Soomaalida wadankan Ingiriiska ama magaalada Birmingham sidee u saameysay xoog iyo xoog bay u saameysay waxaa jira dad weyn oo aan awoodi karin xataa inay korontada ku shubtaan dadweynaha aan heli karin inay macnaha nolosha maalmeedka inay helaan sababtu waxa weeye wax walba way adkaadeen isma leeka markay dakhliga ayaga soo galiyay iyo price-ku hadda meesha maraya isbeddel noocaas ah markay yimid saas la aligeen marka dhibaato badan baa ka jirta lixdii bilood ugu dambeysay ilaa saddex bilood ugu dambeysay la dareemay maxaa u malaynaysaa maxaa iska bedeli doona inkastoo dee wadankan ay ra-iisul wasaarayaashoodii inay sacasilinkii u gabadhii u dambeysay sacashisay maxaa sidee u socotaa jihaday ku socotaa imika dhaqaaluhu wadanka maadaama tahay sidee dadku uga kabanayaan sare lama qiimeyn karo wadanka siyaasadiisu lixdii bilood ugu dambeysay hadda ma fadhiin siyaasadii dowladda oo dhan ba waxay noqotay macnaha kacsan oo isqaqabsi waxba ka jira haddii systemku hagaago noloshu inay hagaagto waa rajaynaynaa raxmadda ilaahay lagama qosto laakiin waxaan rajaynayaa
هدي عن دولته عيسى تلعب قادم إن اللي بعتبره كده دوتو تدوينها دكان برمجهان أو الصومالي واحد بين يسوي شيء دونه أنا أوبر بنك الشقية الشقية حتى أسبد الباكي سيستم كسر مركور عن شيء سو هدي اسمه السلام عليكم هم مجايبوا إن البشار عبد الرحمن عرتن أو كنول مجايب برمجهان دلك إنجليزكا walaal hadaan kaaga waramo maayashadu aad bay u kacday wadankan oo dadka qaab nololeedkii oo dhan korbu u kacay haday noqoto transportation ka haday noqoto noloshii kale oo familyada marka dabcan isbeddelka ku dhacay dhaqaalaha wadankan un buu qayb ka yahay waxaan rajaynaynaa in dawladdu ay wax ka qabato oo ay dadkana ay maartay kabto oo dhaqaalahooda marka intaas way wax kala soo ka wala een adiga gar ahaan shaqsi ahaan say ku garacsada ahaan say ku saameysay wallahi dadka bila een haba sibe u saameeyay anaga waxa noo saameysay way waxaan ka shaqaysanaa anaga een waxaan dirnaa alaabaha marka wax badan bay naga saameysay macaamiishii baa naga kala yaraaday oo wax weyn bay naga saameysay oo hadda wax dhaqdhaqaaqi waa naga istaagay een waxa marka Soomaalida marka aad aragto Soomaalida gaar ahaan sidee ay isku bedelaysaa nolosheedu uma qonaysaa wadmanaa noloshoodu waxay isku bedelaysaa haba wadankan een hadda stable buu noqon doonaa oo dhaqaalihiisa haba xaaladu jawigu saasi ku dhamaan doonta qeyb aan jooga een Furqan travel agency oo een travel agency ee kaliya ee magaalada Birmingham oo mulkiilaha Cabdiweli aan la yeelan doono wareysi een hadaba kaalaran هذه جمله وكان سعود مكي السلام عليكم عبد الولي كسر ولالو ان ساك شو شانل كان ساك شو السلام بنو ما سمعت شي بون بلاير دون ناترافل هيتش سكاغن ان كان نوبر نوبر بيبل ترافل هيتش سكاغن مو قبطا ان نو شيكه الحمد لله رب العالمين ابي ابيني سدوينيا اني هو فرقان ترافل وحا لا اساسي 2000 كيو 9 كي الى حد وحنا كشقينينا المعركة أرماها سعدالك عالمك ملكستو أي تهاي أو ديارة أي تكتو دوت كوا جينا وحن كلو أن سبيشال كنا هاي أو كشقين إن سد حيت وان كيسنا نصور لافي حج كأي عمر ذا الحمد لله أتلا دوت كأن جينا فايف ستار مكة أن مدينة ده كل يوتيوب كي كجيران سومالي ده الحين هذا مجال ومظل أنت جوكتنا ومرخاتي ده خوف كين الراعي أم باقران كرو كان هذي كرو سيرفيس كان قبل لكن وحن سكوا دينا أنا dadka ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ku tilmaamay martidiisa inaan ayagoo habiyana kaxeyno ayagoo habi soo celino ballanqaadkii aan u sameeynay oo ahaa hoteelada xaramka ka soo horjeeday inaan dajinayna inay ballanqaadkii inay wax ziyada helaan ma ahan wax ka gaaban sahlan in Soomaaliyeen baa u badan miya in dadkana xajka geysan mise wad kasta way leedahay dadka haddan raaco boqolkiiba 60 وأجنبي وأجور بقول كي بقول صومالي بيعاني لكن هاد بقول كي باللحن أجنبي وهاي بقول كي بأفرت من الصومالي بقى جدا عن قاد إنه هاد باكج كان ده عن قاد أكتوبر دت كان كحين هاف كم يدقه وأجنبي وهاي الحمد لله رب العالمين صومر كوا إسكو ديل ترنت هاي هدوس بقى أجنبي كبندين لكن وأجور صومالي بيبناهاي إن كورن سيدو كوسا مس إن ما دام يمكن كده عادي دخل حمي كده عادي ودك إنكريس كده سيدو سا مس كمبني جاكن إن رون هانتي إن أنجو ترافل أجنسية ده أما waxa ku saabsan ba diyaarad iyo holiday ayaanu ka midnahay industrygaas aan ku jirna waa industryga ugu weyn oo ma aragtay covid-19 ki markuu dhacay ma aragtay dhaqaale darida ugu baahan ay soo gaartay laana waxaan ka shaqeyn jirnay waxa ay waa diyaarado tigid iyo package baan ka shaqeyn jirnay intina dadkii way aadi waayeen guriga la fadhiyay marka aad bi arintaas u saameysay industrygan ama ma aragtay organizationadan travel agency-yada iyo diyaaradaha aad bi u saameysay arintaas waay anagu kale hadda waxaan naga baaqatay 3 xaj baan naga baaqday 2020 ki xajka waan naga baaqday 2021 ki waan naga baaqday 2020 ki waan naga baaqday laakiin falillahi alhamd 2022 ki waxaan ku guuleysanay Ramadaankii iyo December inaan dadkii umro u kaxeyno haddana umradii waan bilownay oo waxaan u kaxeyno October laakiin de marka loo fiiriyo before corona iyo hadda mar walba isku mid ma aha qof maanta dhigi kara dhaqaale daridan adduunka ka dhacday ima saameyn ma jirto wayna saameysay laakiin alxamdulillah weli waa soconaa een waa Furqan travel agency mulkiilaha een travel agency Furqan oo in le kusoo dhawaada qaamo furan oo travel agency kaliya xajka lagu tago maxaad oran maxaad sii oranaysaa dadka marka kula sii talaysaa een run ahaantii dadka een walaalahay Soomaalida caalamka daafahooda kala duwan iga daawanayo waxaan kula talinayaa
ده كله يوالا صفر عبيني مالين لكن ده قفك وحافي عن بدن أبا دتكو هاد ده واحد دت بدن بان أركي كعبنا يو أونلاين كمركي كجوستان تيجي ده مركي ودن كهوية تكان أو مركي رباتي تكني سو بدشان سو نقدان إن أي كل بعثوان أما أي هلو هيان أونلاين كي مشي كجوستان هيان مركو حن كله تلا عدد كولا لينا أطلع ترى في الأجنسية ده أطلع سو مالذو حد هذا ما أركتي ده قفك بين آدم كمركي جور كل جهلي واحد تقاني جورس واحد اللي يقان على وجود عليه مركه هدا تقف ولالك على الصومالي وتكتت وعكوجو يبرد ده وحكة حمادان أسيء وأول ما نسى إن شاء الله بين الله تعالى عبد ولي هالكل جه لي يا عين الكادريس كمشن اللي جه لي أما أونلاين اللي جه لي أمس أدرس أونلاين كهدا جوجل كوكور تفرقان ترافل كوكو صباح يا أدرس كده الويب سايت كنا تليفون كنا سيدا أوكي أنا جو يوكي كلي كم هول قلنا وحن كهول قلنا يوروب أمريكا أستراليا كندا umrada waxaan ka keenin karnaa caalamka meel kasta oo qofka diyaarad ay joogto visa la u helayna diyaaradna u helayna hotel la u helayna wadankii hooyana waxa ka shaqeynaa Soomaaliya Soomaaliland kulli waxa ka shaqeynaa baraka allah fiikum aad baad maasantaa allah yarkana salaam